السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمها هي إيه قدرين تمدنو ميالك استوى دافا دوني هي دعلا بات كرتوكتان سبح وناكسن قلب وناكسن يهب واختي كستاه أو أي دين تهايبه وناكسن kuso dhdawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiydadii markaste goor kastaah iyo weliba xilli kastaba aada nooga barateen waxaan idiin wadaa ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay jiidali waxaan idinka wadaa muuqaalkii u dambeeyey iyo ciidamada kusoo qulqulaya kuwaas oo ka tirsan argixisada maleeshiyaadka lamagac baxay somalilan dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maamulka galmudug ayaa iyaguna iska fogeeyey hubkii gacanta u galay shacabka reer caabuduwaaq warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa halka dhinaca kalena ay wacad ku mareen inay maxkamad ay soo taagi doonaan ganacsatadii hubka iska lahayd warkii hore warsoo dhaa warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka warfaafinta maamulka sc khaatumo ayaa

soo dhawaada haddaba haddii aan ku horreeyo ciidamo fara badan oo ka tirsan ergixisada maleeshiyaadka la magaca bahay somalilan ayaa kusoo qulqulaya furimaha hore ee jiidale bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawan كنتي كوني وعيد مدي قدام بي اي كاترسن ماليشياتكا ارجع حسابها لما قاع بحي سومالي لان وحا اين كوسوق القريان <applause> فوري ماها هور اي تيدلي وحين اوغنا هاي اما اينو لصونا اني حال كاسي حيصد علوسي اي كاترتو تاس او وليبا udhaxaysa ciidamada milatariga daraawiishta maamulka sc khaatumo iyo weliba ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan kuwaas oo maalinimadii dor ata ahayd isku farasaaray halkaas weliba khasaaro xooggani uu soo gaadhay argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan waxaa soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac hase ahaatee waxa ay kumitidayaan sidii ay u difaacan lahaayeen magaalada ceeri gaabo oo ay ku fakarayaan hadii tuloyinkan ama magaalooyinkan oo dhan lasoo qabsado in ceerigaabana si toosa loogu soo daadanayo welibana gacantooda ay ka baxaso isku soo wada doodoob weli xiisad culus ayaa ka jirta halkaas labaduba difaac ayay hadda ku jiraan wax weerara ama wax dagaala oo socdo ma jira hase ahaatee mar kasta ama xilli walba ama daqiiqad kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa sidaas ayuu dagaalkuna ku bilaaban karaa aynu ka gudubno usoo laabanno maamulka galmudug ayaa waraaq soo saaray saraakiisa iyo weliba madaxda saresare ee galmudug ayaa iska fogeeyey hubkii ay gacanta ku dhigeen shacab weynaha reer caabuduwaaq galmudug waxa ay sheegtay inay beri ka tahay inaysan hubkaas aysan lahayn ayay sheegtay welibana caddaysay dhinaca kale waxa ay fariin adag u dirtay ama ay wacad ku martay dhammaan ganacsatadii hubkaas iska lahaa inay maxkamad ay soo taagi doonto welibana baadhitaan xooggan ay ku hayso w wirkuxigeenka gaashaandhigga maamulka galmudug waxa uuna sheegay hubkaasi inaysan galmudug lahayn welibana aysan waxba ka ogeen hase ahaatee hadeerto ay baadhitaan waddo loona sheegay in ganacsato gooniya ay iska leeyihiin dowladda federaalka soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay inaysan hubkaasi aysan lahayn iyaduna laakiinse ay maqashay in hub uu soo galay xadka soomaaliya sidaa daraaddeedna ciidamada nisa ay ugu dirtay si ay hubkaas u soo qabtaan markii ay gacanta ku dhigeenna in jidgooyo loo goostay hubkeena sidaas lagu qaatay talow ma caruur madad waayeela ma dad xanuunsanaya ma dad cilaaja ma dad miyir ka dhiman ayay u sheekeenayaan waa arin cajiiba labadoodiiba haddii ay yidhaahdeen annagu mas-uulkama nihin galmudug haddii ay tihiday anagu malihin mana oginna cidda iskaleh dowladda federaalka soomaaliyana iyaduna ay sheegtay inaysan lahayn haddaba hubka yaale ma shayddaan baa tegay etoobiya oo soo iibiyey soo raray baabuurta halkaa keenay waxaa la sheegay la xaqiijiyey in meel kasta ay soo marayaan la dhahayay waxay wadaan mucaawimo shandarawayaal ayay u wadaan ciidamada nisa hase ahaatee islaa ciidamada nisa ayaa galbina oo doonayay inay jidka ay soo marayaan isku soo wado dooduu xaaladdu way cakiran tahay dowladda federaalku ciidamo soo dirtay afarta koone ciidamo ayaa isaga yimi hase ahaatee waa lama huraan inuu dagaal halkaas uu ka dhici doono warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu isaguna ku saabsan yahay wasiirka warfaafinta maamulka ee sas khatumo ayaa isaguna fariin adag waxa uu u diray dad maalmahan la sheegayo inay social midiyaha ay mucaaradnimo ay marinayeen belmarka koowaad muuqaalkiisa ayna wada daawan madaxweynuhu eed buu leeyahay wuu la habsaamay oo waa ka habsaamay wakhtigii uu xukuumadda soo gudbin lahaa ama shaqo badan buu la habsaamay waxaan u malaynayaa xukuumaddu isagay gacmaha uga xidhan tahay wakhti shaqaynuku jiraa wakhti laysmaaga laguma jiro horta xukuumaddu waa itaal yar tahay waana cusub tahay laakiin wasiirka warfaafinta maamulka eesasi khaatimo waxa uu sheegay haddii aan hadalkiisa inta muhiimadda ah aan soo koobo runtii waxa uu ka hadlay in maamulkan curdinka ah in aan markiiba aan lagu bilaabin mucaaradnimo iyo in jilbaha ama lugaha la qabto waxa uu sheegay in garab la siiyo la taageero horay marka uu u dhaqaaqo mucaarad baatiriye kun mucaarad ha yeesho laakiin hadeerto steebwanki ayaa la marayaa guriga marka la dhisayo ilaa seeska la dhiso oo la shubo dhagaxaanta la adkeeyo lama bilaabo guriga haddaba maamulkana halkaas ayuu marayaa isku soo wado doodoob

aniga ayaa idinku leh maanta uma baahna in la mucaarado uma baahna in konton af lagu kala hadlo marna halkan lagaga hadlo marna halkale lagaga hadlo runtii muhiimmaddu waa isku duubni sidii uu uh, halganku u uh, ku bilowday in haddana laysugu duubnaado ilaa iyo inta uu uh, ka dhaqaaqayo welibana uu uh, ka soconayo hadda waa uh, socodbarad weeya hadda marka uu uh, dhaqaaqo uu uh, socdana war mucaarad waxaa rabtaan ku soo kiciya haddaad la soo gaadhay ilaaiyo dhammaadka subskriibnasode lens wda saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinko kalaatan intayn ka kulmi doono fi amanlah